munaasabadan oo ka dhacday hoolka jaamacadda Soul University waxa xilka kula kala wareegayay agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee magaalada Laascanood iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waxana xilka u kala wareejiyay gudoomiyaha gobolka Soul Cabdikariin Aadan Haaji Diiri iyadoona ay ku sugnayeen madasha mayorka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Soul iyo hawlwadeenada kala duwan ee ka hawlgala isbitaalka magaalada. Maanta waxaa xil wareejin fudud oo laba agaasime loo kala wareejinayo weeye. Inta aan baynu ku soo koobayna Bilal Haaji Maxamed wuxuu ka waramay isbitaalka warintiisa intaas oo dhan isbitaalka waa loog yahay hoosta waa ka dhisan yahay hoosta waa ka dhisan yahay waxa ka maqan madaxdi waaweyneed ee qalliinka ahayd ama xamar loo aadayay ama Hargeysa loo aadayay ama Tukriga loo aadayay ama Hindiya loo aadayay ayaa ka maqan iyaduna way iska imaan doontaa dad badan baa wax u soo baran doona iyaduna waa in laga si ay u yimaadaan oo ah oo aan dadkeenu ogeyn marka xafladan oo maanta ah ee agaasimihii hore cusbitaalka iyo agaasimaha cusub xilka ay kula kala wareegayaan oo xafladeenu tahay ujeedada weyn oo qodobka ay tahay baan istusayna uga faa'iideysto service-ka bilaashka ah ee dadweynaha magaalada marka aan dhex marayno aan dadkuba ogeyn in la qaado message-ka la qaado dadkan la gaarsiiyo waxa filayaa ee xafladan isaga waa xil wareejin xil wareejintuna waxa weeye in la ogaado cidii xilka loo dhiibay oo horta muhiimada Ilaahay baa mahadle maanta kulay maamulkii gobolkuna waa joogaa iyo golihii deegaanku muddadii ay joogeenna wax badan oo horumar bay ka qabteen gobolkan magaalada madaxdiisa Laascanood bay ka qabteen oo taariikhda u geli doonaa halkan aynu saaka joognaa qofka bilaa aadamka meesha uu ugu nugul yahay haddii nabar ka taabto oo aanu sinkin xamili karin waxa weeye waa isa isaga hadeer haddii nabar yastaa gudaheeda loo taabsiiyo inaad ilmayso aad fadhiisataad u dhowdahay isbitaalkan ilaahay baa wuxuu noo soo diray hay-ad la yidhaahdo LSM waanu soo dhaway runtii dee madalka sahadal bay leedahay waa xil wareejin madashan aan isugu nimi mas-uul baa xil wareejinaya mas-uul cusub baa xil wareegaya waxa kaliya ka furani waxa weeyaan waa dardaaran iyo in la isxusuusiyo mas-uuliyaddu ahmiyad waxaynu halkan maanta u kala wareejinaynaa mas-uuliyaddii isbitaalka degmada Laascanood mas-uuliyadda bini'aadamku way jecel yihiin laakiin way culus tahay xisaab badanna way leedahay oo way dhib badan tahay waxa lagu ordo qof yaqaanaa wax lagu ordo maaha aakhiriyadun ba xisaabo badan baa ka dambeeya oo la isweydiinayo waxaan leeyahay marka hore oo aanu halkan ku sabootayna agaasimihii hore ee Cali si wanaagsan buu soo shaqeeyey shaqadii uu ummadda u soo hayayna waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr wa jazaak waxaynu xafladan ku wareejinaynaa waxa weeye Dr. Axmed oo isaguna mas-uuliyaddii caalimaanta la wareegi doona waxaan isagana leenahay Allah u fududeeyo anu in yaroo nabadgelyada aan baan ka hadlayaayo nibaale ugu xaliyay meesha gubtaa Balbashee anoo ka faa'iideysanaya munaasabadan iyo qiimaha badan ee isugu nimid ee xil wareejinta xil wareejintu waa sunnaha dawladda ay ka mid tahay in qofka xilka laga qaado loona magacaabo qof walibana wuxuu qabto taariikhdoon baa qorta marka Cali waxaan leeyahay adeerkay adeerbiyahay adeer aad iyo aad baa madashan iyo hadal badan uga baahnaa waa duco aynu u ducaynayno agaasimaha cusub ee isbitaalka magaalada Laascanood iyo sagootin aynu sagootinayno agaasimihii hore ee isbitaalka Laascanood waxaan leeyahay horta marka hore agaasimaha cusub Dr. Axmed oo laga warbixiyay CV-giisa iyo qofka uu yahay waxaan rajeynayaa
rajaynaynaa in warbixintaasi aanay beenoobin ee ay noqoto mid markaas uga markhaati furto cid kasta oo aqoon u lahay oo ka warbixisay. Sida ka muuqatana waxaan rajaynayaa inaad warbixinta ka dhamayn doontid. Waa talabaade waxaan u ducaynaa iyo bulshada kala duwan ee halkan xafladan xilwareejinta ka soo qayb gashay taliyaha qaybta maayirka duqa degmada ahna gudoomiyaha golaha deegaanka isuduwaha wasaaradda caafimaadka xildhibaanada kala duwan cuqaasha odayaasha waxgaradka agaasimaha madaxtooyada dhakhaatiirta kala duwan ee halkan fadhida rag iyo dumarba haweenweynaha bahda caafimaadka oo dhan waxaan bahda saxaafadda waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi xilkan aynu u kala wareejinayno labada agaasimo waxa weeyaan waa soo dhaweyn iyo sabootin dhibtayna haysataana waxa weeyaan mar kasta waxaa jira had iyo walba xafiiska uu joogo ayuu ku wareejin doonaa insha allah bismillaahi kariim. Waxa kalaan doonayaa inaan u sheego gobolka Sool waxay aad uga cawdeen oo yidhaahdeen madaxda ayada joogta inkastoo qabiilku aanu fiicnayn in la carabaabe la yidhaah gobolka madaxda joogta caasimadu waxay ku mashquuleen gobolka hadday noqoto inay isuduwayaasha wasaaradaha ku ma joogaan ama xildhibaanaha noqdaan ay beddelaan intan gobolka jooga waxaan idinka ballan qaadayaa wasiir halkaa jooga iyo xildhibaan halkaa jooga oo cid halkan joogta soo bedeli karaa inaanay dhicin. Ninka isuduwaya la bedelayo haddii aanu gudoomiyaha gobolku ka gudbin dacwad inuu shaqadiisi guran waaye sharci dhigayaa ma jiro in halkaa ninitu ninu tago uu soo bedelo wax dhacayaana mana dhacayso insha allah bidillahi kariim. Waxaan idinka taasna waa ballan qof walinamana waa inuu shaqaysto oo shaqadiisa guto waa dhici doontaa waan malayaa ayaamaha soo socda in isbedel badan gobolka ka dhaco khaasatan isuduwayaasha ninkii shaqaysa waayaana xilkiisa uu waayaa ummadda u shaqayn waayo ma dhacayso nin oday wado oo uu keeno yidhaahdo isuduwahani halkan ha iska joogo oo mushahar buu iska qaataayaa adeerida waa waxaan dhacaynin mid wasiirii keenana ma aqbalayo mid xildhibaanii keenana ma aqbalo. Xamse Cabdiraxmaan Axmed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.